فرحاد وين أي إيتها إنان ساكا كسوق قبل فوريتانكا أنا جو حسوس سنيو شقدي كوباد عن ذلك كان كقبتي أما ذلك كان إكانتي بإنه هيد كرجار كمصيبة ينك مركا وحان ما أنت عن حسوس دب وعلنيا صدن يسدح سنة كهر أنا جو كشقينيو حارون دتك تباليسان لغو قوديو كوا آد أسي تباليسان يكوا نفق درادا أي هاي سابا وكحوم هاي إن وحي مالين تاسودان يسدح سنة كهر دعي ولي أي كد عيان دلكين أي كد عيان وانا وح لغه ارتقي كرو و لسكدا وين كرو رنتي وحان آدي آد أبوغا دينيا شروينهان ومهمة وأي لبده هي أدو سكاكا شدن هي أدى صدمة هي جامعة مقدشو ورنتي كالين وين كله ديبوديسكا دالكا صومالية ديبوديسكا عقلي مسكحلة صومالية بكالين وين كله هدي أن أصول لابت موضوعة وحنواني قصو جيدين لها لبطلة ومهمة إن حوق الله سعره وان أخري جدول برنامج كآدي آد أيو أوناك سنيهي mid waa arinta ku saabsan maalgelinta ka hortaga iyo maareynta musiibooyinka in la isweydiyo halkay ka imaaneysa waa maxay dowrka bulshada ay ku leedahay waa maxay dowrka ganacsatada ay ku leeyihiin waa maxay dowrka dawladda ay ku leeyihiin mararka qaarna waxaan soo jeedinay codkiina aan ku biirinaya in miisaaniyadda qaranka iyo canshuurta dalkaba qayb ka mid ah loo qoondeeyo maareynta musiibooyinka loo qoondeeyo musiibooyinka dalkeena waa ku badan yahay marka arintana waxaan rajaynayaa khubarada wax darsiisa inay aad iyo aad ugu daraan balo si qoto dheer ay u darsaan sidee maareynta musiibooyinka loogu heli karaa dhaqaale loogu heli karaa iyo halka uu ka imaanayo arinta labaadna waxa weeye aqoonta maareynta musiibooyinka oo idan runtii aad iyo aad nooga maqan haddii noqon lahayd sidee looga hortaga iyo haddii noqon lahayd marka ay dhacaanba sidee loo maareeyo waa maxay dowrka jaamacaduhu ay ku leeyihiin dhismaha aqoonta waa maxay aqoonta la rabo bulshadeena in la baro si ay musiibooyinka uga hortagaan ama haddii ay dhacaan ay u maareeyaan oo ay uga gudbaan maadaama jaamacadda Muqdisho qayb ay ka tahay waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in arinta ku saabsan aqoonta maareynta musiibooyinka iyo ka hortagoodaba maareynta kaliya ma aha in iyaduna ay ka mid noqoto waxyaabaha la darsay hadii aan nahay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada guud ahaanteed waxaan ballan qaadeynaa insha Allah taala in wixii nagaga soo aada arrimaha ku saabsan ka hortaga aafooyinka iyo maareyntooda inaan qayb ka qaadano gaar ahaan waxyaabaha la xiriira kordhinta aqoonta ay dadkeena u leeyihiin arrimahaas waan ka cudur daartay wasiirka iyo asxaabteeda kaleeto shir kaleeto iyo hawl kale oo culays badan ayaa isaaran adinkana waan ka cudur daarinaya aad baan u jeclahay inaan wax badan ka dhageysto khubaradeena iyo dadkeena si aan wax uga barano laakiin insha Allah taala hadii Ilaahay yiraahdo waxyaabaha ka soo baxa shirka hirgelintiisa ayaan qayb ka noqon doonaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh internet balas wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.